halkani waa xaqiiqa. Warka hisi ya haajka qarsooniyo halka dhsoona alhaqiqa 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 weya hubtu meshita raliga hada idinku oo mashquula oo shaqo iyo waxaasi waa tan leenagu itaxaamay shaqee ku mashquula ayaan kilibadan idin duubayaa laakiin marka aad faraaqada leedihiin iska dhageysta Jonathan Starr waa nin yahuudi ah xaqiiq weeye eeg hadda xaqaaiq baan anigu maanta rabaa inaan wada taabto Jonathan Starr ninka la yidhaahdee Abaarso tag sameeyey ee lacagtiisa ku sameeyey waa yahuudi wuxuu ku dhashay Mareykan Mareykan buu deganaa Mareykan buu ka shaqaysanayey Wall Street ayuu ka shaqaysanayey oo malaayiin lacaga ka sameeyey oo wuxuu ahaa dadka agentska ahaa Wall Street maaragtay dadka u sameynaya lacagta laakiin commission ka qaadanayay lacag malaayiina ayuu sameeyey isagoo nin yara dabadna wuxuu qaatay early retirement wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan caawiyo xagga iskuullada inaan ka caawiyo dadka dadka aanay ilaahay chance siinin wuxuu la kulmay nin habar yartii qabo oo Soomaaliya oo reer Sheekh Saxaaqa oo habar yoonisa iga raali ahaada haddaan qabiil ku hadla maanta kelmad kelmad marmar dee li tacaarufu baa loo sheegaa Abaarso maaha wax xumaan aan qof uga jeedo oon maaragtay ku ceebeynaya ciidamaan cid ku daaraya amaan cid ku durayo wanaag baan u sameeyey dee ninka aan sheegayeen leeyahay waa nin habar yoonisa wuxuu qabay gabadh yahuudiyada oo Jonathan Starr habar yarti ah looked and saw this is my best chance probably to make to do something that would be really special this was going to be my really all the pieces were aligned I have an uncle who's a Somali uncle through marriage I have Somali cousins I was connected there mm-hmm. I had some money I could donate the first big chunk to get everything going I could move there and I did I moved I lived at the school and was the headmaster mm-hmm. of the school until not that long ago mm-hmm. I still go back often and make sure everything's you know going the direction it should this was just a chance to do something that I thought would really be impactful. Ninkii buu la tashado wuxuu yiri war waxaan doonayaa inaan iskuul Afrika ka sameeyo. Xageed ugu la talin lahayd. Iga raali ahaado waan yara xabeebsanahayna. Wuxuu ku yiri war dhiyo waddankayagi miskiinka ah iyo faqiirka ah ee aanay ciidana ictiraafin ee la wada ignore gareeyay laga kala yaacay. Ee tawxiidda Qur'aanka ku sameystay Allaah ilaaha illallah calankiisa ku sameystay. Ha ka baqayna tag. Nin buu ku xiray ma rabo inaan sheego waxyaabo badan waayo waxa laga yaabo inay xanaf sameyso nin buu ku xiray waddankii markaa joogay oo isaguna berigii hore gabadh qaadi jiray ajnabiyada ninkaa u tag buu yidhi ninkaasaa ku caawinay adigu labadoodii dhibaata ku kala dhexdhacday Jonathan Starr waan bartay anigu waanan isaqaanaa waana nin aanu aad u saaxiibnahay wuxuu noogu yimi Minnesota isagoo caruurta u doonaya meel muddo iminka laga joogo dhowr iyo toban sano ayuu noogu yimi gabadh caruurteedu ay ku jirto iskuulka ama ay soo galeen iskuulka oo laba sannadood dhiganayeen ayaa noo keentay oo halkan nala degan waxay tiri ninkaasa ay noo imanayee wuu cabanayaa ee balcaawiya waxay la qaban kartaan halkaanu isku baranay baan idiin sheegayaa Jonathan Starr Jonathan Starr markii uu noo yimi wuxuu yidhi iskuulkii waa layga duminayaa waa layga xumaynayaa waa layga qaadayaa waa layga qaadayaa dad baa igu shidayaa dadkii ku shidayay oo iyagu markaa u jeeday benefit inay ka helaan iyagu oo isagana ka afqabtaan caruurtii iyo iskuulkiina wuu isku dubadhacay oo waa kan dee u raadinaya scholarshipya dibadda ah iskuulkii wuu isku dubadhacay waxaanan idinka bilaabay inaan idiin sheego Jonathan Starr isagoo yahuudi ah oo aan hayn nin muslim ah haddana wuxuu ka dhisay iskuulka dhexdiisii masaajid kamuu dhisin kiniisad kamuu dhisin maxaa la yidhaahdaa toodan yahuudda meel ay caruurta diinta yahuudda lagu baro kamuu dhisin masaajid buu ka dhisay oo weliba imaam leh oo masaajid ah lagu tukado shanta salaadoodba wiil iyo gabadhba ay ku tukadaan wuxuu ka dhex dhisay iskuulka Abaarso tech dhexdiisa ninkii tegey baa tegey waan soo arkay anigu waanan tegey ninkii tegey baa tegey oo arkay oo garanaya ninkii aan tegin Cabdimaalig oo kale uun meeshaa teginina dee afka ha kaa dhurmo in laga qabtana waa waajib oo laga qabto waa waajib Jonathan Starr wuxuu yidhi dir dhabaan u rarayaa iskuulka meel xunbaa lay dejiyey Abaarso waa abaar waa meel abaara biyo male
arabsiyo wax yaru jirtaana biyay leedahay maxaa arabsiya la ii geyn weeye buu yidhi alaa iyo xaal siday u dhacdaybaa halkaa maaha mushkilada aan ka hadlaya waa mushkilad dhammaatay taas oo imika dee abaarso tag kama guuraya abaarso waanu leeyahay biyood riig iyo waxbaa loo qoday baan filayaa imika in muddo amaan arag oo maan tegini waxaanse ka hadlayaa waxa weeye colaadan lagu shidayo ee la leeyahay iskuulku waa iskuul gaalaynaya cid anigu maalintaa haddaan u arkayo jonathan starr anigoo khibrad u leh wixii aabahay soo maray khibrad u leh aabahay waa ninkii loogu heesee la yidhi michael waa kristaan macna kuuma lahee axmed baa muslin ee maqlayaa waddani aabahay wuxuu yidhi kitaab baan gacanta saaraya weligii ma sinaysan buu yidhi bal ha soo baxo kuwa ile waa gaalo n u f na leh n u f waa gaalo kuwaa leh ha soo baxaanoo kitaab gacanta ha saaraan inaanay sinaysan sidaa uma eegin buu yidhi weligii naag ajnabiya halkaa hooyaday un baan u guursaday aabahay oo 7 caruura u dhashay alxamdulilah waxaan idin soo celinayaa jonathan starr anigu jonathan starr maalintaa uu noo yimi wuxuu yidhi dira dhabaan u raraya potentially waxaan u arkayay inuu samayn karo khasaarahaasi isoo gaadhayna waa ka kacbaa baan odhanayaa buu yidhi iskuul baan doonayaa inaan sameeyoon idii sameeye may caawinaysaan halkii baan ka bilaabay inaan caawiyo inaan aanu markaa wax isu nahay oonu isnaqaanay oonu isku wanaagsanayn oo ilaahay barakee ah oo markaa wasiiraddii tacliinta ahayd waa samsam cabdi aadan oo markaa wasiiraddii tacliinta ahayd baan ula hadlay waxaan ku yidhi walaal ninkaas soo dhaweey waxay tihi ninkaas wuu nacaayaa jaraa'idku wax ku qoraa jonathan baan la hadlay waxaan ku yidhi war dee jaraa'idka ka daa waxaanad ku qoraysa anugu ma qora buu yidhi dad aniga iga dhiganaya oo magacayga isticmaalayaa qora oo waa laysku dirayay sidan imika laysugu diraya somalilan iyo iskuulka ayaa jonathan iyo dowladda la isku diray iska dhaaf taas ana igu soo qaadina bliis oo ha iga qabsanina waayo wax dhammaaday weeyaan oo arrinteedu aanu maslaxadeedii dhammaynay taas waa laygu dirayaa buu yidhi anigu ma qoro waxna ma qoro oo jaraa'idkana maba aqaanaba meel ay ku jiraan laakiin dad baa magacayga isticmaalaya oo ka dhigaya inaan anugu dowladda caayayo walaal arrintaa baaro haddii aanu isagu qorin ninkaasi caawi baa ku yidhi way caawisay inantii allah khayr ha siiye waxaana loo sameeyey markaa jonathan muul ahayn deganaansho waddanka ah waxaa loo sameeyey iqaamad waxaan la yidhaahdo ama residency ayaa loo sameeyey isagiyo iskuulka dadkii ka dhigaya macalimiinta ahaaba waa ku guulaysanay inaanu isu geyno isagii wasaaraddii tacliinta oonu heshiisiino oo ay wasaaraddii tacliinta wax la qabato oo la ilaaliyo oo la hagaajiyo oo dabeedna dadkii meesha caruurtoodu ay dhiganayeen oo maxamed xaash cilmi uu ka mid yahay ayaa wax la qabtay oo gacan ku dhigay guddi buu leeyahay iskuulku reer somalilana war waxaan anigu ku talinayaa waxa weeye kan waalan ee aan isagoon waxba baadhin madaxweynihii iyo la tirsanaya iyo dadkeennii madaxda ah ee waxaan jiri sheegaya iskuulkaa muu tegin iskuulka ardayda joogtaa ee dhigataa xijaab bay xidhan yihin gabdhuhu wiilasha dhigtaa salaaddu ma dhaafto diintii baa la baraa alxamdulilah tacliintii kalena waa la baraayo dee waa kuwa adduunka la tartamaya kuwii ka soo baxay adduunkee la tartamaya weel baankay ka shaqeeyaan maanta qaarkood alxamdulilah walaalayaal yaan ishaa qura inoo bidhaantay laynaga burin oon laynaga duminin bal eeg hadda ninkan iyadoo 2021 marayso ayuu iskuul gabdhaha oo qura u khaase sameeyey hadduu wa xumaynayo muyuu koej geysan sameeyayu isku daro hadduu wa xumaynayo wadaadadii waddanka joogtay way joogaane dir iyo ka mid yihiin may ku kacaan oy arkaan miyay qarsoomaysaa wax xumaan u samaynaya ee waddankeenna uu ka samaynaya ma qarsoomayso war nin diiniyana ma aha isagu tiisii baanu haysanin oonu fidinaynin oonu wadanin oonu garanayninba muxuu ka gaalayn dadkeenna dadkeennu ku faraxsan yahay dalkeennu ku faraxsan yahay inuu wax ka qabtay waa mabsuud aynu la mabsuudno aynu wax la qabanno waxba naga xumayn maayo caruurteennana lama gaalayn karo taa intaasaa ku soo xidhaya klibkana wuu iga dheeraaday klib kalaan idinka sheekaynaya oo aniga